السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياري ملك استاجوكتان أبين ونأكسنو وعن طريق ذو وشمتي بشي لباد لباد كون لوالحذي بشي لباد ميواشمتي بشي لباد لباد كون إيو تطبي طبنكا وبرامج كيني قرمدو انت بدنانو كغاهد النوع رماء بلشيدة عصي يشي عاوة وحان فرصة قارس هندونا بلشيدة الصوماليات ملك استاجوكتي برامج كعاوة وحان وبحيني فكر كغديبو شرحا كوابون مدحتني مدى دلكا صوماليا تاسو آنو إلا إيو لبدي مالمود إلا يسدح دي مالمود آنو لصور دافي آنو إنداها كويني تلفشينة دل صوماليا رنتينا مشرحين آدي آدو فربضن أيا هالكا جوكتي ورنتي نوال ببو سو من ديغاية حيلة دا قون تيسا إي وحاول الدمعصية يميشي وجيدين لا دلكا صوماليا رنتي رق آدي آدو قيمة بضن ayaanu halkaa ku aragnay oo runtii diilay iyo farxad degeliyay haba ahaaday ku iimaanta ugu dambeeyay hadaba waxaan jecelnaa fursad khaas ah inaan bulshada Soomaaliyeed siino sala socotaan Kalsan TV waxa uu ka mid yahay telefishinada Soomaaliyeed hase yeeshee waxa uu runtii dheer yahay inuu umada Soomaalida u ogolaado inay codkooda halkaa ku dhiibtaan hadaba caawa yaa adigu aad dooran lahayd hadii adiga fursad lagu siiyo warqad lagu dhiibo ii qalin oo lagu yiraado بل كقريب قال إن عددك دورته هذا بجانس وحنسي دونا إن شاء الله بلشيد الصوماليات ملك استوي جوكتو بل وحن نورن لين إن شاء الله نمبر كالك الشاشة ده كي الله إن عاد سوق بستان أو عاد نقل نقل دورتان نكيا تسليدين الليلة نكا يا قابون نبغ قفا وحيوج عليه لكن أنا هانا دان دور شو سميه وحن جعل الله شخص جارة وأنا هلو تلمامي دونا مركان إذن كيدن لقيسه قصي يشي بل وحان دوني عاو إن آن سلعوغانو يا كوهابون مضحتنا مضا صوماليا سيدي أيو قفكا سويقي هاي كل وواد داوني سير مشرحين تو وإلا إيو صدح إيا لباطن مشرح رنتي آد إي آد بي أبضيهين وحالقيا بلما أما صدح إني سوكو سواران هاتبا تلافكا سوق بصدا سي أينو أرنتا عاو ووضا ليقنو بل قفكو قوهرية ayaynu sugeynaa waqti badan in aan ku bixiyo ma doonayo sad la socotaan Soomaaliya waxa soo ay la soo gaadala dhacaysay muddo 23 sano burbur iyo dagaal bulshada dhexdeeda ah iyo qolada siyaasiyinta intaba asiyeeshe sanadka 2017 wax aanu rajaynaynaa in Soomaaliya ay noqoto wadankii ugu horeeyay wadankii maaragtay wadanka ugu horeeyay Afrika markii leego oo ilaa iyo 3-6-tankii la soo dhaafay ay soo mareen madaxweynayaal aad iyo aad u fara badan hasiyeeshe uu noqon doono kan hadda la dooran doono midkii ugu qiimaha badan waxaan u malaynayaa qofka ugu horeeyay ugu nasiibka badan caawa inuu noqon doono bal qofka aan taleefanka ka qaban doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu الو السلام عليكم داودا ولي ما انا مغرين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وكحماي داودا هو كغواي ان شاء الله هو كسو نكون دورا ام صاحبيال ام سديد سديد يلاتن الى 98 سنه مده لغا جوجو ايا بربركا سوماليا او بلاابو مركي لغا سو بلاابو 2009 اه ولا هو كمقليا والله جانتاي هذه ماشي انا قصو عيسى مقعاقة برامجك بلوغيس وحوها وحاها نسينينا بلشيد الصوماليات فرصد عاو كدورتان مشرحة يفليا انو يا مشرحة وقفي عن اذوق شخصيا ومقعابي كرتا لكن انو ما مقعابي كرو مدام عن قيبين ومركا ياد سليدا اذيق اهان شخصي اهان ياد سليدا صدح الى تنك مشرح هديات بريان لسعوتي وتلفشين صومالي دا داوني سورونتي كل ايك قيب قاتين ادي ادنا نقوم هتعليه والله ادو في عنتا نيو حنجو دمد اسمدو الجبل وفي een waxa barnaamijka aad baan la socdaa doorashada Soomaaliya iyo madaxweynaha u taagan een waxaaniga aan aad u dooran lahaa niyadeed aad ugu jiro inuu noqdo madaxweynaha dalka een farmaajo aad baad u maasan tahay farmaajo dooratay oo qofkii ugu horeeyay magacaagu muxuu ahaa walaal Ahmed Nuur Cabdi Colaad Ahmed Nuur Cabdi Colaad een aad iyo aad baad u mahadsantahay Kalsan TV markaad aragto Kalsan TV maxaad ku qiyaasi lahayd markii la eego telefishinada kale Kalsan waa barnaamijka barnaamijka noocan waa Kalsan aad baan ugu taageerinaa
وتيفي غوصي عن تيفي يدان إكرنا أحمد آدي أدبان كو سلامة ميل آدي أدفق بعد نغصة وعيسا أدوغ دورشد أدواد بحسي ومشرح يقوري كل والا مقعابي بل وحان فيرين دونا إن شاء الله لابي إلا واتنك غلي مشرح بالصوص صادة إيقنا نسيب موية لتين آد عاوة كالتن تيفي سو عدو بل آد مشرح أدوني سيد إن آد أدوغون آد دورة رنتي وكالين مهيمة ودونا بلشد سو مالدو إن كقيب قاتو وحان سمين دونا استاسيسك بل قفكي أغبنا دو واي هاي محادثة كدورة ياس ما شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم الله وبركاته أخي ولا الحقيقة نقصة وعيسا ولا الحقيقة وعيا نوروي ولا النوروي نوروي ما العاقة محمد عبد الله أحمد عبد الله محمد عبد الله واي محمد يا دورنا يسا محادثة كدورة يسا مشرحيبة دورنا يسا محادثة كدورة يسا والله توحان كحمة هاي وحويان هنا إنك تشعب كيس عود لهين لكن أنا شخصيا هانا دائما تلاقي دي لها قف دوره وحان دونا لها ما ت لك بدنا جرو أدو كل الصورون تي قد بالقير بدنا نسوي جديين إلا يو أفضل مشرح أو كله لكن شخصيا هذا أنا أفضل عن كده حدورا لها وحوي دولا هلا إن حاج محمد ياسين حاجي سوق حاجي محمد ياسين عاوة وحرمنا إن استاتستيكلي أن سمينو بلشيد الصومالي مركا محمد محمد آدياد بدو ما سنتهاي بل بلشيد كلا فربضنا يا كجير قفل بو 1 مينت ياسيننا بل وحرمنا أفرتني كونتون كول قفكنا قفكو حقا ياسيننا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلو السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله. قفكي صدحات بعطاي مقعاقي قفك أد دور أد أجعلان لي إنا دورة تصدح إلى تلك إيو محاتكو دورا لهيت. أبو مقعيق وحالي إلى هذا عبدوالي وحان كاسو وعيا سود أفريكا وحان جعلان لهاي إنا دورتو نينكا حدوكا إلي إلى هذا الشريف شيخ أحمد. أد يا أد بعض أمة حن سنتاي محادثة كدورنا لهيد بالي إنك الصور رجع ورا ويدي أدو محادثة كدورنا الشريف شيخ أحمد ولا لا وحن كدورنا لها نكا تان كدورنا يا دي إلهي أو نو صورت جليو وحجل كيسة يا وحجردي وحي وحوسو قبتي ورايا نصو أرجناي ودن كصومالي نكي كصورت جليو واي إلهي بقى صورت جليو إنه دورا شكر دعوة نكي وهو رجعي برامج كات نجارسيي نيكاس ايان دورا لهايو انا قصيرا سايان كو دورت اديات بانو كو سلاني عبدالله قفكو كو حقايا سينينا هالكا كتاو قفكي كواد با قفك استحاد بطاي قفك لبعض قفك افراد ايان سينينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دعا الواكو السلام ابو وحانو ملاينا ولهاش عدكي دوان قلنا نظيفو ما يا ابو قفك لهاي واي مغول واي مقول ان وكو سلام يا ياج علان ليل عاو انا دورتو مشارحين صدح الاتنكا محادثة كو دورن لايت وحان جلال ها انا دورتو فرماجو ان قفكي لباد باتاي فرماجو ان اوكي ان محادثة كو دورن لايت وحان كو دورن لها انتو او ودك هاي سيدا او محال بها ايشي او ايدنكا او وحوال بو اسمو سميي سيدا او محالا دك برك عياشا او محال بها ايشي او وحوال بو او أنتي أدوني وح والبسمي نبت قلي هذا أو كذا عذي مجال المقدسه ومرك وقصدي مرك داسواي كدورنا يا وان نسي على الدقد أو هذا ما هي كسر أهواء يا جن. أبسلود ما قاعد يقول المرة محوها. مقال. مقال أدي أدب ما تنتهي ضد بدنا يلين كجرا وفرنا بالعاء وقفكوا حاجة نسينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم ورحمة الله وبركاته كلسن تي في وين سلامي صاحب واكو سلامي مقع عاقة او صدح مقع عاقة قفك قاد مشرحين تاك الدور اللي واحد كو دور النايد مقع عاقة مولد عاوي النور او كسوها اللي قيس سومالي لان واي مولد سومالي لان ياد دور اللي هدي لقرا الدور وانكو قنين سومالي لان دي ساتاي ياد دور اللي مشرحي دور اللي ياد سكا دور اللي محاد كو دور النايد walaalkay macaan waxan dooran lahaa ninkay maanta Soomaaliya dooratay oo anagoo Soomaaliland aanu dareenay isbeddelka uu Soomaaliya ka dhaliyay Maxamed Laahi Farmaajo
اوكي محمد عبد الله عشر كسيف عن بعض امرتي فرماجو اوكي اديات بانكو سلام لا محاط سكو دور تدان كو قدر هذا بريف كو دري انت امت صوماليات وقاق مركعين ان اوياهي نين داعب اه او صومالي نمو اي كو دير تهي وفك وچيكي سيو اوياهي بادتك اي اخر استنكران سيدا سان كو دور نمركا ان محمد آد ياد بانكو سلامينا إن شاء الله بارك الله فيك ماشي جوكتان الله يذكوه ما تقليو قفكر الله إنك قبل آد دو ماسي طاي بلشادة كالين بادوكو تلتان كالسن تي في آد بانكو سلامي صح آد ياد بانكو سلامي دارنا بحضة كالسن تي في ورياشي كودة آد ياد بانكو سلامي تين قفكو حقيا لينك سينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا مانتا صدحي لو مشرح كيف دور الليت محاطك دور الليت. ولا لو أنا وحن دورن لها نينكلي ده دفر ما شو يدو أنا كود دورنا يا إن لحدي بلاد ودك خبت سعيد ما ضي ضبط كتير سن وجهي لي أما أو كعي أما هو نفسي درتو. وايا مقع عاد يا دوما سطا مقع عاد يشك ولا لي ماشي على قصه وعايز سينب عبدي بالي هذا مانشستر بانك سهل لي سي سينب عبدي يا سينب عبدي او مانشستر اد يا دوما سنت هاي يو كي اوكي ام اد يا دوما سنت هاي ام اد يا دوما سنت ثانك يو فير ماتش ان ما عرفت انت انا سو هذه كما علينا دمانتين ام تشانس ان سين البشد قف قال يا لين كجرا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله والله المي مغلس السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم دعاء أبو. واكو سلامي يا صدح لا تنجح لبان أما مدح سوقية ياتك دور الليت محاط سكو دور الليت. دعاء ود مع صمتها هاي أبو وحن دور الله عبد العزيز عبد الله محمد. عبد العزيز محمد عبد الله عبد الله اوكي محاط كو دورن لهيد بان كوير ماغاغي نيما هاد شيغين عائشة فرح ديريه اوكي عائشة فرح اوكي محاط كو دورن لهيد مصر عبد الله وحان كو دورن لها والين دا عذاب ودل كدس يد دد كسو علينا يا وانا غودي هور ملكو ابيعي رمضي بلشدي من نبتقليدي عالم كي عسيقي برواقدي وحكس طوالال واي هاي ان عاشي اذياد بالكاغمات علنا لينك وابوحاء بلدتك العن جانسية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا الإرباب واكو مغلى ولا الكو ماي مغشا عدكا غير بيقو يرا عدكا كرو يرا قات أذكر الله رتب وأنا غادي ولا الوالد السلامي يا دمانتي الوالد السلامي يا هذه هذا نبي السلامي يا مارد بعد أو مارد كلسن عن مارد و سبعة ما يمشى سبعة وكم أغلى يا دوني سائنا سطح لا تكا نحل دمان أما مدح لماذا الصومالي دون إني نغذان يا دوني سائنا دورة محاط سكو دورة نيسا waxaan doonayaa inaan doorto maaragtay aniga horta nin waa loo baahayaha maaragtay iska dooran maahane in nin soomaalinimo ku dheehan tahay ama waxqabad uu ka muuqdo ama maaragtay uba qalmo madaxweyne maaragtay muuqaal ahaanba madaxweyne u muuqdo ayaa loo baahanya in la doorto waayo magaciisa ii sheeg magaciisa rabaa ii dhaqso magaciisa waa cabdullaahi maxamed farmaajo waaye cabdullaahi maxamed farmaajo waad maadsanta xageed naga soo wacaysaa waxaan idin ka soo wacayaa finland okay magacaagana magacayga ciise arsi waayo ciise aad iyo aad baan ku salaamayn inkastoo codka aad noogu yiraahdana runtii dhegtaan ku raadacay aad iyo aad baad umaadsantaa halkaa kala soco waa sheegi doona maxsuul ka soo baxa aynu aan dhegaysa bal dad kale aan dhegaysa asalaamu calaykum waraxmatullah qofku xiga asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu halo asalaamu calaykum أولاً ما مغلسة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء نقص وعيسى مقعاق إيه قفك الدوني سينا ولا
ألو واك سلامي سلام الله عليك تلفزيونك اسك غابي دغتي لا صوت ورحمة الله تعالى وبركاته تلفزيونك اسك غابي دغتي لا صوت يا دونيسا ان اد عاو عودكاغا سيسيت اما اد مشرح اد مغعوديت ما حدس كو دورن لايت اي ورالو والله تتكوا بدهين كلنا ان لا ارك انا خطبودي دون وا ولا دغيسي كل مد بمد مد والب مد كلا خطبديش واش لاقين اما وا ولا ترتما يا سيده او ترتما ان خطبودي او ترتما يان لما كلا ساري كر waxaan ku dhahay lama kala saari kal kull nin walba waxa qabana waxa yeela waa ognahay yaad doonaysa waan ognahay magacaagii baad sheegay magacaa walaal horto waxa weey Abu Bakar baa leedaa walaalow waa Abu Bakar ee London baa ka hadlaya North London okay London okay yaad doonaysa magacaad ma soo waa hebelan doona hadaan ku dhaw waa khald laakiin ya mudano ya siin leeda ayaa fiican anow hadhow oo sheegi doona adu ilaahay raad statistically walaal kulli arsan ku sheegi weeye ilaan ku sheegi weeye magaranaysa kulli nin walba wax bad nin general baa jir badnaay la dhigi jiray waaye Abu Bakar Charles badan baa gusiye dadka muraalkooda dhisi jiray wax walba banaagu u sheegi jiray waa maxsata Abu Bakar bacdi waxaan ku sheegayaa كل مد بمد هيك الخطبتيش واك معذاي اوكي واو جاي لكن قف دور ركل وين مقعام وان من انه وين تقين كل ساسه انه شيء جره اوكي ابو بكر عادي ادوال ما سنتاي دب بايان كاقي شيء دون ادو قاعد وقاري ويد قف كلا ينسينا لينك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اولا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما حي واسر ادو ولا اليوكي نوان شوطا حقيت نقصة وعدي يوكي بان شوطا ولا لو سريدو وين مقعيكم ودي مغلي okay sareedo iyad caaw codkaaga siin lahayd hadii lagu raa 13 ka xilbaan dooramid horta walaal ilaahay insha Allah midka khayrkiin ugu jira lahayd inoo dooro insha Allah kulli waa qadarinta oo idin meel bay tala qadartu naxan laakiin waxaan ugu doonayaa in ku hadlayna insha Allah marka aniga waxaan dooran lahaa farmaajo sababtan ku dooran lahaa waxa weeyaan aniga waxaan ka mid ah dadkii dalalada ku koray waligii ma arkin dawlad Soomaaliyeed لا waxaan ku hadii jira la ka hadlaa ciidamadii baan dhisay marka markan fiidiyowyada hore daa wax jira tol ciidamada asa kalmo soo noqon doona marka ciidamadu ka hadlaa iyo musuqmaasuqa labadaas aan ku dooranayaa insha Allah qof kaliya oo ma qabto walaal hadaan wala shaqeyn qof kaliya oo ma qabanayo oo la taageeray marka insha Allah khayr iyo guul ni khayr ku jira insha Allah ilaahay in qabareena aad iyo aad dad maasan tahay qofka xiga ayaan siinana linka taleefanka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh الو السلام عليكم ولال من مغليسا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عليكم السلام داود مشان نغ سو عيسى مغاغا وحن كان سو عيا ودنكا نيدرلاند واي نيدرلاند مغاغا ولال وحل يرد هند على يرد ابو واي هنديا دورن ليد عاوا waxaan dooranaa farmaajo aad iyo aad wadumaa santahay intaas kaliya maxaad ku dooran lahayd waxaan ku dooranayaa farmaajo waa nin wadani ah waa nin qaran ah waa nin Soomaalnimada qirsan waa nin hoggaamin kara Soomaaliya madaxweyne ku fiican okay hinda aad iyo aad wadumaa santahay I hope in at the end inaan sheegi doono intii qof tir caawa bulshada Soomaaliyeedna ay maaragtay ay ku qancin doonto insha Allah qof kale ayaa leen ku jira assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu awala assalaamu alaykum wa alaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rajaynaynaa barnaamijka la socotaan waxba ku sharxaynin yaad dooran lahayd 23 ka musharax ee aad ku macaan ee aynu maqalnay aynu rajada ka qabnay insha Allah oo aan dalka dib ugu noqon doono yaad isleen caawa codkaaga si hadii ay dhacdo samaxad ku dooran lahayd waxaan dooran lahaa maxamed abdullahi farmaajo magacaagii meesha naga soo wacayso umsakriya london xagee naga soo wacaysa london magacaagana umsakriya umsakriya waxaan jeclaan lahaa in arinta naga deesaan umsakriya magac baa hooyo abaa ku bixiyeen in magaca noo sheegto lacfaadim iyo xaawiliga ingiriisi noqda waxaan saraba walaalaha u sheegayda sulxumaan ayuu umsakriya aad baa maadsan tahay waad fasaxantahay waxaan u sheegay walaalayaal anigu waxaan waa raadiye oo lana ku yaalo runtii aad u af dheer oo la yiraahdo LBC haddaadan magacaaga aadan sheegin oo taleefankaaga la arkin wallahi ina taleefanka laga qabaneynin
marka aan iska dayno identity ba qofka loo baahan qof walbi baalkii buu leeyahay adigana sharaf bay ku tahay waa taariikh waxaan waxa geli doonta taariikh caawa halkan ka sheegi doono assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum assalaam waraxmatullah yaa doonaysa caawa codka halkaaga inaad ka siiso iyo waxaad ku siinaysa saddex ilaa tanka musharax sheekh maxamuud baa la yidhahda waxaan kasoo wacaya london waaye sheekh maxamuud yaa doonaysa codka inaad siiso rag oo dhan waa wada dhegaystay maantooda boota badanna way jirtaa rag wax wada wanaagsanna waa sheegayanaay waaye aniguse waxaan ku talin lahaa inaan hore saaxadda siyaasadda ugu jirin haye qurbana aan ka iman oo nin wadani waddanka joogay ah waaye maalinka maanta in loo doorto waaye marka laakiin magacyadooda rag waa fara badan inama kala garanayo waaye kala guudsan waxaan ku bixin lahaa nin waddanka degan oo aan qurbo ka iman waaye siyaasada horena aan ku soo jirin waaye ee waa iga sidaa aad iyo aad baa umahadsan tahay sheekh maxamuud nin wadani uu yihi isagoo nin waddanka ku nool aad iyo aad baad umahadsan tahay voodkaaga waa qof unbaa sheegi doona qofka ku xigaan siinayna assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu meeshaa naga soo walaalaha waxaan ka codsanayaa inaanan idin mar dambe idin weydiin waqtiga nagu yiri daraaddeed inuu qof walba yidhaahdo magacaygu waa sidaa london baan kaasoo wacay andaaseed haayo xaliim maxamedaa loo yidhaahdaa waxaan kaasoo wacaa sweden ya xaliimu maxamed cumaraa la yidhaha sweden aan kaasoo wacaa ya codkaaga siin lahayd caawa saddex ilaa taga murshe maxaad se ku dooratay waxaan doortay xasan sheekh maxamuud waxaana ku doortay waddanka sidoo u dhisay iyo sidoo u habeeyey iyo sidoo u qurxiyey oo loo xaqirayaan ku doortay aad iyo aad baad umahadsan tahay xaliimo sweden xasan sheekh bay doortay aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa qofka ku xigaan siinaynaa halkaa kala soo insha allah waan akhrin doonaa waaye qofka ku xigaan siinay caawa yaa ku xiga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu liban from germany okay liban walaal germany yaad codkaaga siin lahayd samaxaad se ku siin lahayd runtii intaana sheegin qofkaan codkayga siin lahaa waxaan jeclaan lahaa inaan khudbad yar oo sheekh shibli uu ka jeediyay inaan u sheego yacni xildhibaanada oo uu yidhi lacagtiinana qaata qof cadaaladana doorta macnaa sidaa sheekh shibli kasoo xigtay weeye hadalkaas waaye xaq baad awalba ulahaydeen marka waxaan u codayn lahaa farmaajo maxamed cabdullaahi farmaajo oon khudbadiisa kolley way soo jiidatay okay maxamed cabdullaahi farmaajo aad iyo aad baad umahadsan tahay liban insha allah hadhow wada sheegi doonaa intii farmaajo dooratay intii sheekh xasan sheekh dooratay inta rag kala doortay aad iyo aad baa umahadsantihiin qof ku xigaan siino kalsan tv insha allah caa waxay fursad siisay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo ha walaal waa ku maqlaa codkaaga kor u qaad please assalaamu calaykum waxaad doonayaa inaad ii gudbisad qadka doorashadaa ku jira life baad ugu jirtaa qof walbaa ku dhegaysanaa adduunka lixda qaaladood adduunkaa lagaa dhegaysanaa anigu waa ku maqlaya waxa weeye magacaygan kuu sheegay waa batuule cabdi maxaa weeye igu celi batuule cabdi batuule okay batuule cabdi haye haye waxaan doonayaa inaan mid dalkii diintaba u daacad dalka ilaahay ugu dhiibo waa farmaajo eh waayahay farmaajaa tiri aad iyo aad xaggeed naga soo ceysaa batuulo denmark okay oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay halkaa kala soco kalsa t v caawa janis badan waxa uu siiyey almost 10 ka badan baa ilaa 12 people baan hayaa oo runtii meel fiican ayay noo maraysaa yaad doonaysa caawa in aad vote siiso yaan lagu dhaafin insha allah qofka ku xigaan siinana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ducaale aad baan ku salaamayaa waa ku salaam sidoo kale akhi sidoo kale waa maxamed xadiis oo kasoo hadlaya birmingham maxamed xadiis waa ku salaamay saaxiibka qaaliga nin aada u qiimo badan baa taa runtii aan aqaano oo wadaniya oo akhlaaq leh yaad doonaysa caawa halkaan inaad codkaa ka siisa haddii aad cod heli lahayd sida u k aan u bixino maxaad se ku dooran lahayd aad baad u mahadsan tahay barnaamijka aad hogaaminayso iyo kalsan t v ba iyo dadaalka aad wadaninimadaad gilisaanba aad baan idinku hambalyeenayaa runtii sidoo kale waxaan jeclaan lahaa intaanan shaqsi keliyata sheeginaa waxyaaloo tahliila ka bixiyo haddaad daqiiqada yari iyo ogolaato ay suurtagal tahay waaya kolley runtii arrintu meel xasaasiya bay maraysaa maaragtay waxaa loo baahan yahay badbaado iyo maaragtay wadaniyaddii soomaalida iyo sidii lagu badbaadin lahaa waddanka waaye waxaadna moodaa dabayl wadaniyadeed oo kacdoon inay socoto insha allah rajadu waayaan way iska foorartay laakiin laga bilaabo
maaragtay baarlamaanka qaabka wax isaga bedelayaan hoggaamiyaha aqalka sare guddoomiyaha la doortay mudanayaasha baarlamaanka markay musharaxiinta markay hadlayeen rag fara badan oo waxaa jira aan ku dhiiran jirin waayo hore faragelinta ay Itoobiya ku hayso waddankeena inay sheegaan taasood mooddo in dadnimadii soomaalida ay soo laabanayso inuu ilaahayna ka weyn yahay Itoobiya in laga cabsadana meesha ay ka muuqato marka rag beer oo qaali ah baa jira runtii anigu dareenka waxaa la qabaa shacabka soomaaliyeed oo marka ugu horeysa markii la qof la tijaabiyey oo wadani ah oo daacad ah markii lasoo dhufto farmaajo soo dhufanayaan ka mid ahay oo horay taageerana ugu ah okay marka farmaajaan dhihinaa laakiin ragaan ka dhicin baa jooga tartan baa jooga oon aada ugu qaraacsannahay marka waxaa jooga maaragtay ka qaali ah waxaan doonaynaa marka dadka soomaaliyeed ee baarlamaanka oo hadday na dhegaysanayaan iyo cid walba intay tashadaan 24 qof oo wax fara badan codkuna uu qasmi dowlada dad soo dirsaday oo ciidamadii jeneraalada aynu u dhex jiray soo dirsaday oo doonaya inay mar labaad ina xalliyaan baa jooge intay iyaguna shiraan waa in lagu beeniyo codka iyo dadnimada soomaaliyeed baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay noo hiiliyaan oo damaca Itoobiya ay wadato iyo saraakiisha ay soo dirsatay ay ku hongoodaan meesha aad iyo aad baan ku salaamaynaa aad baad u saantantahay maxamed xadiis insha allah jazakallahu khayr dadka kalaan siina lin dheer baa dadku ku jiraan qofka kalaan siina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal asalaamu calaykum taawada ma maqlaysa asalaamu calaykum walaal kuma maqlayo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu meeshaa naga soo wacaysa magacaaga marka hore walaal london baa kaa soo wacaya suldaan axmed xuseen baa la dhahaa ducaale aad baan kuu salaamaya suldaan axmed waa ku salaamay yaad doonaysaa halkan caawa haddii ay noqon la codkaaga inaad siiso 23 xil dhibaan maxaadse ku siin lahayd aad iyo aad baan ducaale kugu mahadcelinayaa barnaamijka fikirkaa noo soo gudbisay oo ra'yiga bulshadaad ku ururinaysa aad baan kaaga mahadcelinayaa sidoo kale anigu codkayga waxaan siinayaa aniga iyo inta ila damiirka iyo inta diinta ilaahay aaminsan sheekh maxamed yaasiin oo kitaabka ilaahay maanta baarlamaanka hor keenay oo yidhi kaasaan idinku maamulayaa oo siyaasadiisii iyo historidiisii wuxuu qabanahayo nooga sheekeeyey in bayaati kitaabkaasu la soo baxay 2012kiina kitaabkaasu la soo baxay maantana kitaabkiibu baarlamaanka hor keenay anigu kitaabka ilaahay baan aaminsanahay ninkaasaan codkayga siin lahaa 23 qof soomaalida ahaa weli saddexdaa doorasho u galay ninkaa qof kitaabka ilaahay la soo baxay ma jiro waa waxa keliya soomaali iskugu imaan karto anagunana kaga adkaan karno inaguna isku afgaran karno iskugu imaan karno meesha laynaga raacayna waa halkaas message baan u dirayaa baarlamaanka soomaaliyeed kitaabka ilaahay aad ku dhaarateen cidlaha uga tegaynina ha qaadanina tustur qof bila aadan uu sameeyey tii ilaahay inoo sameeyey aad ku dhaarateen ninka gacanta ku haysta oo aan gaajana qabin historigiisa aan hayo nin ladan oo dhaqaale haysta ah codkiina sii oran lahaa inta ka o dhan iska tuura kitaabka ilaahay haddaa suutaan ogaada ilaahay waa idin tuurayaa colaad iyo abaar iyo cudur buuna idinku ridahayaa wihiiniya kitaabka ilaahay iyo sheekh maxamed yaasiin kaasaan anigu ducaalo codkayga siin lahaa iyo intii islaam oo diniir iyo diin leh o dhan waa wada seecay laakiin kitaabka ilaahay qofka wata wax lagu bedelan kara ma jirto anigu codkayga ninkaasaan siin lahaa caawa haddii la weydiiyo taas baanan aaminsanahay weligeyna taasaan aaminaya haddii ilaahay ka dhigo suldaan aad iyo aad baan ku salaanay sidaad noo salaantay kalsan t v iyo anigii iyo dadka gadaal joogo oo dhan aad bay ku salaamayeen aad iyo aad baad umaadsan tahay uu ku maqlay aanu filaya caawa sheekh maxamed yaasiin oo ka mid ah raggii maanta maaragtay kutubka ilaahay saa gacanta midigta ugu haya aad iyo aad baad umaadsan tahay walaalo kalena maqli doonaa qofka ku-xigaan siinayna assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa fursad qaali oo aan doonayna bulshada soomaaliyeed bal inaan ku ogaano codkooda qofka ay siin lahaan haddii ay dhacleen walaal asalaamu calaykum daawad asalaamu calaykum asalaamu calaykum walaal
وهذا لاست تشانس. السلام عليكم حد كاغ ما مخليو اقف كاسينو كوكو ايان رجينيا ام صدل صعطان صدح اي لاباتن مدني كودل كودل عالميا اما كولو عالميا محتنما دلك الصوماليا ايا سوق بقبودي مالنتي مانتايد رانتي امد الصومالي دوي داوان ايان واحد مدى تاني اهد متك قيمة بادن مدي لابدي يكون اي لابدي طبانكي ايو مدي لابدي يكون iyo sideedii intaba mid runtii bulshada Soomaalida ay isku hayso ayaad mooda mid dadku ay xeerinayaan oo qof walba dhinaciisa u maaragtay oo isleeyahay bal wax ka soo baxeen oo kubada nin walba dhinacay u tuuray markii hore laakiin hadda in gooshi sax ah ay dadku in wada dhaliyaan oo guul la wada gaaro ayaad arkaysa waxaad arkaysa madaxda Soomaalida runtii ka cabaneysa waa markii ugu horeysay faragelin shisheeye runtiina aan faragelintaas anagu si toosa haddii aynuna bulshada ama dadkeena dabad joogta ayna waxba ku ogeyn hadaba dad fara badan ayaa laynka ku jira bal aan qofka laynka hadda ku jira aan siiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal asalaamu calaykum walaal ma maqlaysa dadku waxa naga soo caayeen Soomaaliya waxaan rajaynaynaa 32 tanka musharax ee ku loolamaya madaxtinimada madaxweynimada dalka Soomaaliya inuu ka soo baxo halii gaar oo umada Soomaaliyeed dhibaatooyinka gaajada iyo silcay maanta ku jirto iyo darxumada ka saara waxaad mooda dalka Soomaaliya inuu noqday dhul ay dalkoodu ka arraan dhibaatooyinka ka dhacay daraadeed ama ha noqdo dagaal jira ama ha noqdeen colaado dadka Soomaalida dhexdooda abaar ayaa ka jira unti yaraan ayaa ka jirta dhaqaalaha oo hoos u dhacsanaya jira bal aan dadka na soo wacay qof kamid aan laynka ka qabto assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal ma maqlaysa assalaamu calaykum waxaad mooda qofkaas inaysan maqlayn hadaba walaalayaal sidaan hadda idiin sheegay dadku ay soo galeen laynka hadana ka go'ay waxaan umaleynaya dadka Afrika jooga runtii oo laymanka ka go'ayo waa aad iyo aad baan ugu xunahay haddii laynku uu ku soo bixi waayo waad maqlaysaan oo qofka waa uu ka go'ayaa hase yeeshee ilaa iyo 15 qof ku dhawaad ayaa isoo wacay sidaan hadda halku jeedo ama 16 qof aan dhahe runaantiina nimba wax ayuu sheegay hadhowna bal wixii soo baxa maxsuulka bal halkan ayaan idinka akhrin doonaa hadii leero dalka Soomaaliya runtii waxaad moodaa in dhibaatooyin fara badan ay kusoo jirtay ilaa iyo 28 sano ilaa iyo 29 sano oo dowladdii markii ay dagaaladu dalka Soomaaliya ka bilaabday markii dowladdu jirtay iyo markii dowladdu dhacday intaba hase yeeshee dadweynaha Soomaalidu waxaad moodaa rubuc qarni kadib inay ummadda Soomaalidu ka daashay in ay qoqobnaantan iyo qabiilnimadan iyo waxaan loo dagaalamayo inay hab yaraatee aanay dadka Soomaalida waxba ka saarin loose baahan yahay geesi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ciil tira bulshada Soomaalidu waxay sugeysaa ciil tira ummadda Soomaalidu waxay ku siixataa ciil iyo xanuun meel kasta ka haysa hase yeeshee waxa ay sugayaan in ciil tira Ilaahay u keeno kaasoo noqon doona geesi ay dadka Soomaalidu taalo u taagan markii uu dhinto hase yeeshee waa la sugayaa weli ninkii badbaadin lahaa Ilaahay baa dhulka badbaadin kara ummadana badbaadin kara bal geesiga intuu soo baxa dadka ka yiraa iska taga isagu ummada haday cunno noqon lahayd iyo haday caafimaad noqon lahayd iyo haday waxbarasho noqon lahayd qofkii uu eegilaa ka ayaanu sugeynaa weli waxaan sarajeynaynaa insha Allah maalinta arbacada inuu ka soo daahiro magaalada Muqdisho kaas oo aan rajaynayno wadanka maadaama aan bulshada ku nool wadanka Ingiriiska in aanu si fiican u soo dhaweyno marka aanu aragno waxqabadka uu bulshada Soomaaliyeed u qabanayo iyo inuu noqdo codka ummada Soomaaliyeed oo runtii aad moodo ummada Soomaaliyeed maanta in aanay cod lahayn taasoo runtii keentay in dhibaato weyn ay maanta ku tahay bulshada Soomaaliyeed oo magacii Soomaaliyeed oo aad arkayso inuu qarkii ka soo dhacay inuu qar ka sii dhacayo Soomaaliya waxa uu ahaa wadan runtii aad iyo aad u qiimo badan oo bulsho kala duwan oo caalamka ay xornimadeeda ka qayb qaatay sida wadanka Eritrea, South Africa, Mozambique, wadanka la yiraahdo Zimbabwe, Namibia, wadamo badan oo Afrikaana even Kenya ayaa ku jirta 1963 ayay Kenya qaatay xorriyadii ay ka qaatay wadanka Ingiriiska hase yeeshee Soomaaliya waxa ay qaatay 1966 xiriir aad iyo aad u fiican ayaa ka dhaxay wadanka Kenya iyo dowladdii markaa ka jirtay dalka Soomaaliya waayo Soomaalidu aad iyo aad
ayaa uga qayb qaatay dhismaha wadamo badan oo Afrika. Sidaas ayaa dalalka qaarkood maanta leeyihiin inay ugu soo gurmeen, hase yeeshee dadka Soomaalidu kuma qanacsada maanta ciidamada Soomaaliya maanta jooga. Waxaa loo baahan yahay in ciidamada Soomaaliyeeda dhiso in dalka Soomaalidu ay dareemaan inay dalkan wada leeyihiin sida wadamadan maanta qurbaha ku noolnahay. Haddii aanu dabcan aan tusaale idinka siiyo wadanka Ingiriiska, waxaad arkaysaan in bulshada ay khasab ku tahay ama runtii looga baahan yahay in ay doortaan ninkii ka noqon lahaa waddankan, ama qof dumar ha noqdo ama qof rag ha noqdee waddankan Ingiriiska, oo bulshada qof walbaba loo soo diro wax la yiraahdo bowling kaarkaaso oo magaciisa ku yaallo oo uu tagayo meesha codaynta deedna oo codkiisa uu dhiibanayo. Hase yeeshee Soomaaliya waddanka wuxuu kaga duwan yahay shaqsi intuu meel soo istaago madaxtinimada u loola sida halkan maa halkan waxay leeyihin xisbiyo bay samaysteen, xisbiyadaasaa isu taga kuwaasaa qolo walba bulshada wax la hadla, halkaasaa madaxtinimadu ka soo baxdaa. Waxaan rajaynaynaa insha allah inaanu helno insha allah muxuu ahaa sidaasoo kale Soomaaliya runtii ifafaalo fiican ayaa ka soo socda sida aan maanta arkayo, sababtoo ah sanadihii lasoo dhaafay ma aanan arkaynin oo bulshadu gacanta kulama aysan jirin, waa ay daawan jireen oo korka ayay ka eegi jireen. Markii laga soo bilaabo ilaa iyo 2000 baan filaya oo lagu qabtay waddankaasi Jabuuti 2004, Kenya ahayd wixii ka dambeysayna, Jabuuti iyo Soomaaliya ayay ahayd. Hase yeeshee waxaan u maleynaa 2009 ayaa ugu horreysa ama 2008 in magaalada Muqdisho lagu qabtay, halkaasoo ahaa Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu ku guuleystay in uu qabto markaa madaxtinimada mase 2010 isaxa haddaan khaldanahay. Marka saaxiibayaal, arrintu halkaa ayay maraysaa. Waxaan u maleynaa xagga linka ayaa naga xumaaday, dadku wayna soo wacayaan, hase yeeshee waa u soo geli la'yahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa guud ahaan inaan number aad iyo aada u fara badan inta aan ku hayo, ilaa iyo 15 qof, ilaa iyo 16 qof in ay soo waceen, ilaa 3 ilaa 4 qof ma ogi inta kale caawa ay farmaajo in ay u saxiixaan 14 qof markii la eego, ama 15 qof. Waana tirin doonaa hortiin insha allah, baan ku tirin doonaa oo waxaan rajaynaa insha allah inaan caawa guud ahaan aan codkiina aanu maqalno si bulshada Soomaalidu ay uga qayb qaadato. Waana arrin muhiima runtii in bulshada Soomaalidu ay maaragtay in ay iyagu waddanka wax ka leeyihiin, sababta shacabkan Ingiriisku ama shacabkan Britishka la yiraahdo waxa weeye iyaga u fooda. Xataa waxaad maqasheen Brexit oo inay ka baxaan wadamada Yurub, 17 milyan oo shacabka UK ka mid a ayaa doortay inay ka baxaan wadamada Yurub oo doonaya inay gooni isu taagaan, iyagoo kaan duconaya in shaqadii iyo guryihii iyo maaragtay wax kasta in bulshada ka timid wadamada kale ee Yurub inay ka qaateen. Run ahaantiina way ahayd ilaa 3 ilaa 4 milyan oo dada oo ka yimid wadamadan maaragtay hadda soo galay wadamada Yurub, oo markii hore ka mid ah dhinaca Soofiyeedka raacsana ayaa ku soo biiray. Runtiina dadkaasu maaragtay shaqooyinka way ka qaateen, waa run. Guryihii ciriiri bay noqdeen wadankan, guryaha waxaa loo heli jiray taantaano, hase yeeshee runtii noloshu aad iyo aad u adkaatay. Sidaasoo kale ayaa dadka Soomaalidu maanta ay farab uga taagan yihiin ciidamada shisheeye ee dalka Soomaaliya jooga. Runtii wuu noo gelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal asalaamu calaykum. Laynku inuu naga xun yahay jeclahay, waan ka coodaarinaynaa ilaa 5 qof ilaa 6 qof ayaa maaragtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli linku waa noo shaqayn la'yahay, farsamo ayaa dhacday runtii sida la sheegay, laakiin insha allah jaanisku waa in sii doona. Marka sidaasoo kale ayaa bulshada Soomaalida maanta waxay u dareemaysaa in waddankoodii la boobayo oo ay boobayaan dowlada shisheeyey iyo dadan bulshada Soomaalida ka naxaysa. Taas ayaa dadka Soomaalida maanta ku qasabtay inay waddankooda indhaha ku hayaan oo ay daawadaan oo ay qayliyaan oo ay meel walba wax ka sheegaan oo ay madaxda kiritisaas gareeyaan oo ay raadiyaan ninka ay isleeyihiin. Runtiina markii loo eego wadamada maanta ugu xeeran, ama Ethiopia ha noqoto ama Kenya ha noqoto, runtii Soomaalida aad iyo aad iyo aad bay uga fiican yihiin. Run ahaantii dadka Soomaalida waxaa la oran karaa iyadoo dagaalo soo dhaceen oo runta intaa buuq ka jiray, waxaan u jeednaa ifafaalo fiican inuu Soomaaliya ka soo socdo oo dowladnimadii saxda ay dadku u sii socdaan everyday xoogaa yar, inay dadkii is ogolaanayaan ninkii meesha laga qaado inuusan markaa buuq iyo dagaal iyo waxba kicinin, isagoo raalli ah si transition maaragtay
uga tagaan. Runtiina taas waxay ku tusaysaa in bulshada Soomaalidu ay tahay mid aad iyo aadan runtii aad baan runtii ugu faraxsanahay dadka isha ku hayaanaha. Waa markii ugu horreysay aanu isha ku hayno dowladnimada Soomaaliya sida ay madaxdu u hadlayaan, waana markii ugu horreysay in rag aad iyo aad u macaane ay meesha isugu yimaadeen oon isqaqabsanaynin, oo si qurux badan nin walbaba uu soo bandhigay inay ka hadleen, in ragga qaarkooday ka hadleen, ciidamada ka hadleen, security ka hadleen, ragga dadka maaragtay displacementiga hayo oo dhibaatada haysay ka hadleen. Runtii madaxdii maanta hadashay iyo kuwa ka horreeyay, runtii aad iyo aad baan u qancay sidii quruxda badnayd ee u hadlayeen, oo ah xag xataa ragga qaarkood maaragtay kutubkii Ilaahay halkaa keeneen, oo runtii dadka kale xataa ay aad ugu faraxsanayeen. Waxaan u joognaa waqti aan is dhihi karo, wallaahi runtii Soomaaliya way soo kacday. Soomaaliya maanta waxa ay tahay waqti lagu daydo oo ay ku dayan doonaan wadamada deriska sida Ethiopia oo kale. Ethiopia kama ay dhacdo maaragtay in sida Soomaaliya laysu dooranayo in laysu doorto. Meles 1991 ayuu yimid, hase yeeshe wixii ka dambeeyey wax doorasho ah oo iyagu inay markaa dhahanagaana la doortay moogiye sida Soomaaliya inta la soo bandhigo ay madaxda doorato, runtii kamay dhacan. Marka saaxiibayaal meel kastaa joogtaan, waxaan idin rajaynaa insha allah inuu maalinta dabaaldegi doono bisha 8-deeda. Waxaan jeclaa inaan habeenka halkaa isugu nimaadno ama habeenka kuxiga halkaan isugu nimaadno oo dabaaldega aan wada sameyno, oo halkaas farxad inooga bilaabato, oo magaalooyinkeena baaba'san iyo dadkeena burbursan iyo dhalinyaradeena dhoofaysa iyo kuwa qurbaha nooga xiran intaba aynu Soomaaliya ku celinno haddama noqon doonto in Muqdisho oon lagu wada noqdo. Waxaanu ku faafi doonaa badda Soomaaliya oo dhan. Ani waxaan aaminsanahay hadda in badda Soomaaliya oo dhan aynu wada degno, oo horta badaha aynu bixino, oo xataa inaan dhinacaan maaragtay inaan dhinac xuduudda xataa aynu wadagno. Waayo wadamo badan marka aan marayno waxaad arkaysaa sida wadamadan Holland, Belgium, France iyo Netherland iyo Germany marka arkaysid, intaba waxaad arkaysaa boodharoodooda inaan la kala garanayn, inaan sidaa noqono. Waxaan rajaynayaa wadamada Afrika laftigooda oo inay dagaalka iska daayaan sida Ethiopia, Soomaaliya oo kale, sida Suudaan dhexdooda oo kale, sida Eritrea iyo Kenya oo kale, in wadamada geeska Afrika, madaxda geeska Afrika ay runtii noqoto madax fakaraysa oo ku deeta wadamadan Yurub. Ninkii Tony Blair ee tagay wuxuu yiri, every year Africa 3 million children baa dhinta and that is a preventable. Waa mid laga hortegi karo, hase yeeshee rag fakaraya oo Afrika jooga maanta ma joogan. Ethiopia, Soomaaliya iyo Djibouti, Sudan, Eritrea, there is a rift oo dadku inta ay dagaalamaan, hase yeeshee madaxda halkaa joogto. Waxaan jeclaan lahaa la yiraahdo IGAD inay ka fakaraan inay culayska ka qaadaan Soomaaliya oo Kenya, Ethiopia ay ka fakaraan Soomaaliya oo kacda inay noqon doonto wanaag iyo sharaf inay u tahay wadamada deriska. Sida Yurub aad aragtaan ay maanta 28 wadan ay u yihiin 75 sano ka horna ay dagaalkii ay joojeen, in wadamada geeska Afrikana sidoo kale ay dagaalka joojeen. Ogaadeen dadka leeyihin Ethiopia hadda ku hoos nool, in Ethiopia ogaato inaysa dhulkaasi haysan kartay ay iska sii dayso, in maaragtay NFD sidoo kale dadka xoriyadooda la siiyo, in walaalaha dhibaatada meesha geeska Afrika oo dhan ka jirto in dadka Afrikaanka meel isugu yimaadaan, kulley dhulkan uu laan doonaa. Laakiin every year malaayiin ayaa ka qaxda, malaayiinna way ka dhimata. Marka waxaan jeclahay in dadka Afrikaanka ee wadamada Soomaaliya deriska la ah inay ka qaadaan colaadda, inay u miciinaan oo ay noqdaan sida Yurubiyaanku markii qolo ay lacagta ka go'do qolada kale ay amaahinayso, ama technology-ga siday isu gudbinayaan inay la arko. Waxaan maqlayay maxaa la yiraa ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia oo leh dadka Soomaaliyu waa dad aad u firfircoon oo runtii ku fiican muxuu ahaa xagga baacmishirka ee dhaqaalaha. Arrintaas waxaan jeclaan lahaa, wuxuu yiri, waxaan jeclaan lahaa inoo kale in lala qaybsado maaragtay in geeska Afrika ay dadku hal dowlad yeeshaan. Yes, arrintaas waa arrin muhiima, laakiin waxaan jeclaan lahaa in Ethiopia ay garato wanaagii daris wanaaga sida wadamada Yurub ay wanaagaan, Faransiiska iyo Jarmalka oo kale, saanay isu waxaad gudbin, inaan ciidamo waddan aan laga rabin aan iska joogi karin, hase yeeshee in dadka Soomaalida laftigooda ay joojiyaan in aan always dad kale eeda aynu dusha ka saarno, sababtoo ah taas waxay ku tusaysaa in innagu aynu mararka qaalkood aada iyo aada u khaldanahay. Laakiin waxaa lagu ogaan doonaa arrintan caawa aan ka hadlayo, waxaa lagu ogaan doonaa insha allah waxaa lagu ogaan doonaa, taleefanka waa naga xumaaday insha allah, barnaamijka soo gabagabayn doona, laakiin waxaa lagu ogaan doonaa insha allah 8-da bisha, oo aan rajaynayno in madaxweyne in Ilaahay noo keeno
kaa oo u fiican dadka Soomaaliyeed oo dadka caaw qaarkood ee halka ka muujiyeen ilaa 15 qof ayaa isoo wacday Xasan Sheekh Maxamed qof baa doortay nin kale oo la yiraahdo muxuu ahaa Hebel Abdullahina waa la doortay waxaan u maleynayaa inuu ahaa Xaaji Maxamed Yaasiin waa iska dhaaf gabar kale iyadana nin kale doortay labada nin saddexaan nin ma ogiye laamaro Sheekh Sheekh Axmed ah iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Xas maxaa la yiraahdaa Shariif Sheekh Axmed afarta ayaa kama inta kale 11 kale waxa ay dadku u doorteen caaw oo halka ah runaga warqadii hortaalo waa ninka la yiraahdo Farmaajo hadduuna maqlay caaw waxaan leenahay congratulations bulshada UK ama bulshada Soomaaliyeed meel kasta naga soo wacday Germany, Finland, Sweden meelo badan ayay dadku naga soo wacan iyo UK gudeeda in caaw halkan aw Farmaajo codkii ay ku siiyeen dad runtii bulshada intii u badan waxaan rajaynaynaa dhamaan dadka Soomaalidu oo meel kasta joogin inay caaw saddexda maalmood dadku inay soomaan inay dadku ay duceeyaan in Ilaahay gacmaha loo taago in Qur'aan la akhriyo in Allah subhanahu wa ta'ala shuushka iyo dhibaatada dadka Soomaali Ilaahay ka qaado in Ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka Soomaaliyeed uu qulubta isu keeno in ragga Muqdisho maanta ku shiraya in Allah subhanahu wa ta'ala qulubtooda maankooda iyo qalbigooda mid uu ka dhigo ayaga oo runtii aan isnacaynin oo runtii qofna aan weexanaynin kasaaseeshee ka shaqaynayo bulshada Soomaaliyeed danahooda iyo dalka Soomaaliya saaxiibeyaal runtii aad iyo aad baan ugu xunnahay barnaamijku noo socon lahaa hase yeeshee telefoonkii ayaa maaragtay okay waxa la yiri time-ka ayaa dhamaaday marka saaxiibeyaal inta ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayna barnaamijkaasu caawa ku saabsanaa inuu qof walba ka dhiibto musharaxa uu qofku isagu markaa doonayo inuu codeeyo waa anigii sheegay in dadka intiisii badeed ee caawa Farmaajo ay u codeeyeen mana naga ahaa inaanu anagu taageero gaara aanu siinano haddaanu kalsan tvna laakiin bulshadii ayaa halkan caawa ku soo bandhigtay in ay doonayaan maaragtay musharaxaas Farmaajo in ay ogola wayn sheegeen nin walba waxaan maxaad ku dooratay wayn sheegeen saaxiibeyaal inta aan barnaamij kusoo gabagabeynayna insha allah aniga caawa barnaamijkiidii diyaarinayay waa kalsan tv halka ka daawanaysan barnaamijka waxaa ila daadiyeen oo gadaasha ii fadhiya oo farsamo yaqaana ka ahaa waa cadaawo iyo maxamed cali intaa dib u kulmi doona waxaan ku dhaafayaa salaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu sidaa iyo nabadgelyo